shirkan oo ka dhacay magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka ayaa ahaa mid laga hadlayay meeqaamka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waxana soo qaban qaabiyay golaha horumarinta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marti sharaf ta shirka lagu casuumay oo ka kala yimaaday badi dalalka Yurub Kanada iyo Mareykanka sidoo kale waxa shirka ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda cadaaladda iyo sharci dejinta gobolka ee dalka Jarmalka kuwaas oo iftiimiyay habka nidaamka federalism-ku u shaqeeyo awoodaha dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Asle Axmed oo ah haweeneyda martigelinta shirka lahayd waxaanay marti sharaftii ka soo xaadirtay shirkan ee ku soo dhaweysay magaalada Wiesbaden oo shirkan ka dhacayay laba shir oo shirarkan ka horeeyay waxaan ku sameeyay Switzerland waxaan kaloo ku sameeyay Holland haddana Jarmalka lagu sameynayaa gudigeen waa sii wadaaya hawshaneysad dalka iyo dibadiisana waa laga shaqeynayaa walaalayaalow qof walba oo rabo in Banaadir state la dhiso waxaan idin leeyahay runta aan soo sheegno Banaadir state qasab waa inuu dhismo waa qasab waana wax xaq aan u leenahay wax hadda aan dhahayna ma ahan qof kale aan wax ka qaadanayna ama dadan xaqiraynaa aan dhahayna ma ahan waa wax xaq aan u leenahay waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalno maanta Banaadir qof iska xilsqaada iska xilsaaraya ma jiro jidadihii way burbursan yihiin dadkii way dayacan yihiin gabdhihii jidkay ku dhalaayaan maxaa dhihir waxyaabo badan aan naga maqan wixii naga maqanna ma jeedin waxaa loo baahan yahay in runta la isku sheego reer Banaadir I want to speak today about the current situation in Somalia, the basics of the German federalism. The German federalism, is it a model for Somalia, yes or not? What does federalism mean for the founding of Banaadir State? And I will give you some conclusion or recommendation in the end. aqoonyahankii iyo indheergaradkii kale ee goobta fadhiyay ayaa iyaguna ka hadlay qaabka loo raadin karo meeqaamka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Anigu waxaan ka hadlayay dad badan saameynta dastuur ku yeeshay ismaha Banaadir State. Maxaa yeelay misi badan ay jirto oo dhahayso dowladdu mar waxay ku xirantahay ismaha Banaadir baarlamaanka. Taas waa tan. Taas ayaa ma soo xaranaysa inaan ku xirnayn baarlamaanka. Ayda waxa annaga isfahamsiinay. Ama dowladda beenta noo sheegtay u sheegtay bulshada. Bulshada ay qaadatay dowladdeena wax ka sugeynaa. Dowladdeena wax ka sugna ma ahan sharci oo dastuurka ayaa ku sheegay adigu wax sameysay. Gabagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray Yaxye Xaashi oo iclaamiyay dalka uu ka dhici doono shirka shirkani xiga. Shirka xiga maanta halkan lagu qabtay xiga wuxuu ka dhici doonaa dalka Sweden haddii Ilaahay ka dhigo. Dalka Sweden oo ka dhici doonaa. Waxaana la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. 5-6 October ee isla sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo. 5-6 October ee sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan qof walba halkan jooga waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato u diyaar garoobo shirkaas sidoo qayb qaadan lahaa maxaa markii ugu horeysay ee shir noocan oo kale ay isugu yimaadaan jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya balse waxaa shirkan shirarkii ka horeeyay ka dhaceen dalalka Switzerland iyo Holland Sakariye Jeelani Zab TV wararka dalka Jarmalka adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigu oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.